بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري بعد اليوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي وحينا صعبة كورس كيني فاينانشال مانجمنت تيغا مقاعد من أحمد محمد علمي قايبت إنو كتير قايبت بوغن راعي من نواب فاندمنتاليز اوف فاينانشال مانجمنت أوجين برينغهام جول اف هوستون لبداني بكوك أوري qaybta ugu dambeysa oo part 6 ka ah oo kooskeena insha Allah ta'ala aynu ku soo khatimayno ayaynu hadda bilaawnay working capital management iyo financial forecasting waxaan ku jirnaa imka chapter 16 ka working capital management asalka maanta aan qaadanayno waa 10 ka 3 chapter 16 chapter 16 wuxuu ka warramayaa sida loo manage kareeyo ama loo maamulo loo maareeyo working capital ka capital ka shaqeynaysa ama wareegaysa capital ka shaqeynaysa loo leeyahay marka kani waxa weeye qodobada aan insha Allah ku baran doono chapter kan ama waxyaalaha aan ku arki doono kule halka horo in ku jirna explain how different amount of current assets current liabilities affect the firm's profitability and thus their stock prices and waxaynu markii u dambeeyay waxaan ku hadalnay waxaynu ka hadalnay ilaahay sallallahu calaa muhammad current asset investment process ka waxaanu soo aragnay kambaniyadu inay saddex mid qaadan karaan policy saddex siyaasadood oo kala duwan relaxed restricted iyo moderate saddexdana waxaanu sharaxnay iyo waxay ku kala duwan yihiin graph-kana waxaanu ku baranay sales-ka iyo current asset-ka relationship ka dhexeeya waxa soo bixi kara haddii kamarigu hadba siyaasad uu qaato graph-kaas soo baxaya marka kaasa ugu steep ka ugu slope ka weyni waa ka weyn ka ugu slope yarina waa ka weyn way waxay ku kala duwanayeen wax kale maaha waxay ku kala duwan yihiin current asset-ka intee in la aqbalo cadl gelinaya ya oo investment lagu sameynaya waxaan arkay in flexerku in lacagta ugu badan la gelinayo assets-ka gaar ahaan current assets-ka current assets-ka waxaan leeyahay cash marketable securities inventory account receivable restricted-ka ayaa lacagta ugu yar gelinaysa bandhig current assets-ka mid kasta oo aan sheegney faa'iidada advantage-ka iyo disadvantage-ka ay leedahay waxaan aan soo sheegney return on equity waliba the bond markaynu qaadanay equation-ka oo aynu eegno pretend equity-ga waxyaalaha kordhinaya waxyaalaha yareynaya dabcan marka soo assets-ku ay bataan haddaanu sales-kuna aad u badan yah return equity-ga way yaraanaysa alaa kulli xaal maanta waxaynu qaadanaynaa current asset financing policies-ka ka hore waxaynu kaga warramaynay current asset investment policy hadii guru iska soo horjeeda investment wa maalgelin finance inaa maxay waa lacag helidda xaggee lacagta laga finance gareynaya xaggee hibada laga finance gareeya jaamacaddaada ayaa ku finance gareeya that means what is your sources of income ka adin dakhliga halku ka soo gala current asset-ku xaggu ka imanaya financing ka policies ka investment in current assets must be financed haddaa doonayso inaad current asset-kaaga investment ku sameyso haddaad doonayso inaad inventory-ga kordhiso haddaad doonayso inaad account receivable-kaaga kordhiso haddaad doonayso inaad cash-kaaga kordhiso must be financed waa inuu ka yimaadaa meel finance-ku that means am equity ama xaggee capital and the primary sources of funds primary sources of funds funds-ka primary ugu horreeya isha ugu horreeya funds-ku waa xaggee include waxaa ka mid ah bank loans meeraha lacagta laga helo waxaa ka mid ah bangiyada credit amount from suppliers or accounts payable or financing inventory-gaaga waxaad ku soo iibsan kartaa maxay credit amount from supplier one very important that company leedahay waad kasheesho suppliers-ku ama haya lacagta oo alaabta kuu soo rara oo alaabta ku siiya intaanad bixin oo aan lacag bixin waa very good opportunity weyn haddaad haysato bangiyo marka lacag u baahato aad ka amaan karto waa very good waxaa ka mid oo kale accrued liabilities in deymanka lagu yeesho ee accrued-ka ah sida wages-ka taxes-ka oo aad dub u dhigto paymentigu lacagtii aad ku bixin lahayd ayaad ku finance karan kartaa waxaa ka mid ah long term debt
inaad soo qaadan karto deyn muddo dheer. Waxaad wax kaloo iman kartaa common equity inaad shares iibiso ama retaining earningskaaga oo faa'iidada qiimo weyn. Intaba waa maxay? Waa sources of finance ka halka laga helo. Each source has advantage. Dhammaan kuwan oo dhani low bank loanka, credit supplieriska, accrued liabilityga, debtka, equityga, waxa oo dhani each source has advantages and disadvantages. So marka each firm kamil kasta must decide waa inuu go'aamiya which sources keeba are best u fiican for its situation xaaladda uu ku jiro. Waxa kuu fiican inaad bank loo qaadato, waxa kuu fiican inaad suppliers-ka credit weydiisato, waxa kuu fiican inaad common equity iibiso, waxa kuu fiican long term debt. Waxbaad isu qiyaasaysaa. Most business experience seasonal and cyclical fluctuations. 1 minute, I know. Waxyar aan halkaas si aynan ugu reerin. Why? Most businesses, ganacsiga badankoodu, experience waxay wajahaan ama ku dhaca wax la yiraahdo seasonal xilliyo. Moosin and or cyclical ama cyclical waxay lahayd cycle sida maragtay wareega oo kale fluctuations oo baxadegaya isbedbedelaya. Okay, sanadka kambari kastaaba waqti waxaa jira iibkiisu badan yahay oo suuqiisu xaami yahay, waqtiga waxaa jira very slow. Masalan hudheel haddaad haysato, maybe waqtiga xagaaga inay dad badan dalxiis ku yimaadaan ama misalan diyaaradaha way naga aragnay waqtiga xagaaga dad badan baa dibadda ka yimaada udheeradina way buuxinayaan. Waxaa jira waqtiga ramadaanta meelaha dharka ciidda iyo waxaas weyn bacdu aada u camiro, laakiin sanadka inta kale oo dhan ay hoos seeliskoodu u hooseeyo. Waxaa ka mid ah xoolaha noolayn dhoofina Soomaalida oo kale waqtiga xajka oo kale xoolo badan baa laynaga iibsanaya. Marka most business experience seasonal ama cyclical fluctuations, tadmin sanadka oo dhan savesku isku mid maaha, marna waa peak marna waa maxay low. The sales of virtually all businesses increase when the economy is strong. Businessku marka dhaqaaluhu strong yahay uu shilis yahay ama dhaqaaluhu fiican yahay ee dadka dakhli soo gelayo ee employment-igu ay sarreyso, sales-ku kambaniyada oo dhan kor buu kacaa. Dhammaantood all businesses increase buu kordhaya mandayka, waayo business-ku waxay ku xidhan tahay iibkeedu dakhliga dadka soo gala. Ma garta marka dakhliga ku soo gala, dakhliga hadduu dadku soo galo iibku u badanaya. Hence marka they build up waxay dhisaan karansadka, laana waa working capital karansadka. Yeah, they build up waxay dhisaan current assets kooda, cash kooda, account receivable kooda, inventory kooda, waxa. At those items, waa items ka current assets at those items but let inventories and receivables fall when the economy weakens. Waqtiyada at those times, waqtiyada economy strong yahay, way dhisaan. Waxa weeye marka masalan iidu soo dhowdahay ama waqtiga rabadaanta, bacdayaashu dhar bay sii diranayaan kahor alaabta maryaha waxa laga yaababa rabadaanta kahor inay yimaadaan bacdayaasha iibin doona. Ya, lana waxay ogyihiin in dhar badan laga iibsan doono waqtiga, laakiin uu suuqu xun yahay marka economic uu yahay weakness markuu caagtoobo oo uu noqdo weak markaana fall way dhacaan ventriga iyo receivable-ku. Current assets-ku rarely drop to zero. Current assets-ka had iyo goor marna ma noqdaan zero. Kambani ba hoba yiraahdo ama ha yaraado, current assets-ku xun baa sida cash, account receivable, marketable security, inventory. Companies maintain some permanent current assets. Maadaama aanu zero marna noqonayn, ee had iyo goor current asset jirayo, kambaniyadu waxay joogteeyaan some permanent current assets. Current assets incoming or permanent joogta ah.
which are the current assets kuwaas oo current assets ka near loo baahay at the low point point ka hooseeya of the business cycle ee wareega ganacsigu business cycle ka halka u hooseysa ee la rabo inaan dhaafin current assets ku filaba lagu joogteenya marka had iyo goor weyn intaas u taaba when sales increase markay sales ku kordhaan during abis win ee kor ugu baxa dhaqaalu current assets are increasing way kordhayaan and this extra current assets ka kordhayna are divided waxa lagu qeexayaa temporary current asset because dhaqaale ba kor baxay inta kordhayna waxaan oranayna waa temporary current asset as opposed to waxay ka soo horjeedaan permanent current asset oo ah in joogto u taala intaas way halka marka wada tahay temporary current asset iyo permanent current asset waxay kala yihiin permanent current asset ka waa maxay waa mar kasta inta la rabo inay taala kambariga even marka uu the lowest point u gaaro cycle kiis okay marka uu kor ku dhaqaaluhu allah musalli ala muhammad current asset kaagi ay aad u kordhana inta dheeraadka ee ka badan permanent kana waxaanu la waa temporary current asset the manner in which these two are types of current assets are financed habka loo finance kareynayo labada nooc ee current asset kan temporary current asset ka ee marka masalan dhaqaalu u fiican yahay la rabo in la kordhiyo iyo kan hadii goor permanent ka sida loo finance kareynaya iskool ayaa waxaa lagu yeeraa famous current asset financing policy current assets financing policy oo waxa ay ku qaadnaa diiwaankeena temporary current asset ka sida loo finance kareynayo permanent current asset ka sida loo finance kareynayo hababka loo finance kareynayo waxaan sheegnay policy ga ay kambani ku qaadato sida uu finance kareynayo temporary iyo current temporary iyo permanent ka ayaa waxa la yiraahdaa current asset finance policy waxay noqon kartaa both aggressive conservative working capital financing policy that means current asset financing policy waxay noqon kartaa moderate dhexdhexaad much isla doonasho the majority qaangaarnimada of the assets with the majority of the financing labada majority baa la isla raadsanaya majority of the assets iyo majority of the financing asset goor buu majuur noqonaya yaa marka laga iibsado sidaan soo sheegay bacdii oo kale laba bilood saddex bilood ka hor waxa laga yaabaa inay sii keenaan maryihii kii jumlada ahaa sii keeno ka kale marka rabaanta ka hor iibsado goormaa laakiin la iibsanaya maalinta iida maalinta iidu majuur noqonaya lacagta laftigeedana waqti baa la doonaya waqtiga lacagta la doonayo ee la gaadho waqtigeedana waxaa majority date marka majority financing-ka iyo waxaan isku beegaynaa majority of assets aggressive that means marka aan lacagta helo anigu assets ka lacagti marka idii soo noqoto ayaa aan ku beegayaa iyo waqtiga lacagta laga rabo labada sare isla dooranaya eriga match noo maxay isla doonasho aggressive xag jirnimo use waxaa la isticmaalaa short term finance to finance si looga maalgeliyo permanent assets were very aggressive arrears yeah short term financing ayaa xagga laga maalgeliyay waa deynta muddada gaaban ayaa aynu ka maalgelinno permanent asset kii aynu luwa joogto oo markasta waxa la rabaa inuu yaalo kaana waxa la aggressive conservative taxaddar oo qunya socodka conservative ka jus waxay isticmaalaan permanent capital permanent ayay isticmaalayaan for permanent assets ka permanent ka and temporary assets yo temporary asset ka permanent capital joogta ah so garamay capital ki joogta da permanent ka ee aan wareegin ayaa lagu maalgelinayaa permanent asset ka yo temporary asset ka labadooda dadka taas waa maxay short term financing oo lagu maalgeli permanent asset tan waxa isla doonash tan waa maxay waa taxadar badan yahay hadii wax kasta waa dhici kara lacagta hadii aad isku soo dhaweyso
رجع ولابتي اللي جاي بسوا هاي هالك عادي بدنا نروح قبصنا و very conservative على أمريكا مرك بير من تكبت البرج الثانية بير من تكبت البرج الأولانية يقول تيجي بقى كمية ما اللون تيران رتك يأكل كتاسة للملك الأولانية ما تشين majority أو self liquidating approach I think in I know أشر كاس بتجارة كذي كنو أوكي ده دهنا كاسين سكتاري ثم هو رأيت مجورة ماجين بلا يا بني أما هو حلو كل شيء يجي كرنا سلف ليكوديت بلا إن يدوس أتايسو أما مجورة ماجين إن مجورة كلاس كوبا هو أبروج كه the majority margin or self liquidating approach calls for waxay u baahan tahay matching in la soo saaro assets ka iyo liability ka maturity score as shown in panel A of the figure I think in a no sharaxaad badan oo baahan tahay marka waxa insha Allah ka dhigayna ashir guriga ka dhigayna insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh